استراكيشة دولادة كينيا يا شيغين عيدا مدى امان كي دالكا سياي ديلين توبان داقال يهانو كاترسان كوح دال شباب وفردقود يهي كونفورتا صوماليا وحاي سيدو كلاي فورتين باسو كيالي وحيالها غرحا كديم مركا يربعادي شلي كوح دا كولاد داقالمين تولادة قلمة غالا اسماملكا غارسا توماس بيتيو اقو دومي كحيغين كان كوتيغا يباريغا برعا ايا حقيقي اسكودا عاسي خميستا hawlgalkan looga sifeynayo kooxda xaq jirka ah ee Soomaaliya gobolka waxa fulinayay kooxaheena hay'adaha kala duwan waxaana ku guuleysteen inay ka takhalusiyaan 10 ka mid ah kooxaha islaamiyiinta ah waxaana ay soo furteen hub kala duwan ayuu yiri gudoomiye ku xigeenka isagoo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ururka al-shabaab ayaa gudaha u galay dalka Kenya muddo sanad ah si ay uga cadaadiyaan in ay ciidamadooda wala soo baxaan ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya isla markaana dawladda dhexe ee Soomaaliya ka caawinaya la dagaalanka kooxda al-shabaab ayaa bartilmaameedsanaysa ciidamada amaanka iskuulada gaadiidka magaalooyinka iyo kaabayaasha isgaarsiinta ee bariga Kenya inkastoo weerarada ay hoos u dhaceen sanadihii ugu dambeeyay weerarkii 2013kii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate Nairobi ayaa waxaa ku dhintay 67 qof Ahmed Siid Hirsi oo rakalaanta afka Soomaaliga CBA TV